dowladda Mareykanka ayaa si rasmi ah uga baxday heshiiska gantaalaha riddada gaaban ee ay kula jirtay Ruushka kadib markii Ruushka lagu eedeeyay inay gantaalahaasi uu samaysanayso si qarsoodi ah. Heshiiskan ayaa waxaa kala saxeexday madaxweynihii hore ee Mareykanka iyo sidoo kale hogaamiyihii dalkaasi sanadkii 1987-kii, waxaana gebi ahaanba looga mamnuucay gantaalada riddada gaaban ee gaadhaya 500 ilaa 500 kilomitir. Mareykanku waxa uu sheegayaa inay hayaan caddaymo ku saabsan gantaalada uu Ruushku samaysanayo oo loo yaqaano SCC-8. Markii madaxweyne Trump uu sanadkan horaantiisa waqti u qabtay Ruushku inay joojiyaan samaynta gantaalahaas, ayuu madaxweynaha Ruushku sheegay inay gebi ahaanba isaga baxeen heshiiska. Maanta ayay ku ekayd waqtigii loo qabtay. Xogayaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres ayaa ka deeriyay xiisadda labada dal ee ka dhex taagan, waxaanu sheegay in burburka heshiiska uu ka dhigan yahay inay samaysan doonaan hub halistiisu badan tahay. Dhibka ugu weyn ee gantaalaha lagu qabo ayaa ah inay yihiin waxambaari kara hubka nukliyeerka ee halista, kuwaasoo ay adag tahay in la ogolaan marka la soo rido, waxaanay caasimadaha Yurub ku gaari karaan muddo yar oo daqiiqada. Xogayaha gaashaanbuurta NATO oo Mareykanka ku mowqif ah ayaa sheegay in jawaabta NATO ay arrintan ay soo bixi doonto mar dhow. Heshiiskan oo kaliya ma ahan heshiiska halista ku jira, ee waxaa kale oo ku jira heshiisyo kale oo kontaroolka hubka ah oo uu soo dhowyahay waqtigii ay dhici lahaayeen, lagana yaabo in aysan shaqaynin. Waxaana ka mid ah heshiiska gantaalaha riddada dheer ee nukliyeerka oo waqtigiisa dhici doono 2021-ka. Dalalka reer galbeedka ayaa aad uga walwal qaba awoodda sii kordhaysa ee dalka Ruushka. Axmed Daahir Ruux, Nasafka, wararka Star TV.